أنا أقول ما هذا علينا بدون كقول الشعب كقول شيء في أمودي أجدهن إن فرصة هنا قول الشعب كإن في الدولة أيضا أن كقول ولا أحيان إن أجري أجده كلا أجد الجبتة يبدون كقوله يسوق بيان وحلقات الدولة لجان الدولة أمن كنت أمن بقول إيه مهمة وأنا وحيابها فرصة الصومالية هو قرار الله هذا هو بلارن حلي عن الجو horeyntiisa dib aad u fara badan laga soo maray wiilal iyo gabdho Soomaaliyeedna ay ku waayeen naftooda mudane gudoomiye mudanayaal hoos u dhaca amni dalka ka jira waxaa markhaati ama tusaale ama cadeymo la taaban kara u ah goobaha gaaraya boqolaalka kilomitir ee la soo faarujiyey si fududna ay ula wareegeen cadowga nabadiidka Al-Shabaab waxaan xogogaalaha ama goobjoog ah in badan oo idin ka midna ay goobjoog u ahaayeen sanadkii 2014 iyo 2015 in ciidamada amniga ee dawladda federaalka Soomaaliya ay gargaar binaadnimo ka galbiyeen magaalada Muqdisho ay gaarsiiyeen si nabadgelyo ah magaalada Matabaan oo magaalada Muqdisho u jirta 350 km maanta maxaan ka haynaa 350 km waxaan ka haynaa 30 km oo ayada ku dhaara si dib loogu maro oo u dhaxaysa magaalada Muqdisho iyo degmada Balcad waxaa gibi ahaanba faraha dowladda ama ciidanka amniga Soomaaliyeed ka baxay 320 km sidaas la mid ah ciidamada dowladdu waxay ka galbiyeen magaalada Muqdisho gargaar binaadnimo waxay gaarsiiyeen xudur iyo waajid oo ka mid ah degmooyinka iyo qaybo kale oo ka mid ah degmooyinka Bay iyo Bakool oo u jira 270 km magaalada Muqdisho maanta maxaan ka haynaa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye 30 km ay soo jiraan waxaan ognahay ciidamada dawladdu kulka ay marayaan waxay ku maraan sad dirqi ah 30 km ayaanba saf ahayn sidaas la mid ah ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Paraawe sahayda iyo saanada waxa lagu gaarsiin jiray dhulka muddo sanado waxaa loo marinaa sahayda iyo saanada ciidamada Baraawe ku sugan badda waxaa lagu gaarsiiyaa doonaha kalluumeysiga mudane gudoomiye mudaneyaasha sharafta leh badka dhulka la dayacay ama sida aadka u fudud ku galay gacanta magaraynta cadowga dhulka aan soo sheegay badkiisu guud ahaan waa 860 km 860 km 800 ka mid ahayd waxay ku jirtaa maanta gacanta cadowga nabadiidka ah waxaan ka haynaa oo kaliya 60 km ee kala 30 km u dhexaysa Balcad iyo Muqdisho iyo 30 km u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye taasoo micnaheedu ay ka dhigan tahay 90% in ka badan waxaa si fudud kula wareegay cadowga nabadiidka waxaa sidoo kale xusid mudan in xoreynta 800 km ay wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo 100 qof oo kor u dhaafay ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen haddaba su'aasha mudan la isweydiiyey waxay tahay maxaa sababay dayacaadda amniga inta la'eg waxaan xogweyn u wadanahay sida xildhibaanada qaar halkan Shalaka Xuseen inay jirto maamul xumo baahsan ee la xiriirta hab maamuleedka ciidamada amniga oo ay tusaale u tahay isbedbedeladii faraha badnaa ee macno la'aanta ee lagu sameynayay taliska ciidamada amniga oo koo ay ka tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaan xogweyn u wadanahay 18 bilood ee la soo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa soo hor istaagay 4 taliye ciidan 18 bilood marka loo qaybiyo 4 talis waxay ka dhigan tahay 4 biloodba waxaa hortaagan 1 taliye ciidan taliye ciidan ee 4 bil lagu bedelay ma yeelan karo eed lagu eedeeyo inuu wax qaban waayey amaana ma yeelan karo
waxaan xuquuqaadannahay inay adag tahayba inuu kala barto ciidamada inuu howlgal iyo operation iyo toona qaado iskaba daayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sidaahay, waxaan filayaa saddex mar uu tuuto gasho dagaal la iclaamiyo, saddexdii marba wuxuu xilka ka qaaday taliyaashii ciidamada. Waxaan xuquuqaadannahay in sidaas la mid ah ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ciidanka nabadsugidaba ay taliyaashii saddexaad maanta ay hortaagan yihiin, oy micnahooda taashantii bilood bu waxay leeyihiin hal tali soo cusub. igama dhigayadiina waxaan xuquuqaadannahay la soconnaa haddana in la raadinayo kuwii afraad ee bedeli lahaa kuwa hadda jooga. waxaan u kuurgalay ama aan la kulmay lix taliye oo ka mid ah taliyaashii la bedelay. anigoo bal isku dayay inaan waxba ogaado sababaha loo bedelay. xildhibaanadii shalay halkan ka hadlay ka mid ahaa wuxuu yidhi dadka qaar waxay leeyihiin qaraxyadii iyo amni daradii iyo dayacaadii dalkan ka dhacday cidna looma xirin, cidna looma cayrin, isbedelo fara badanna waa la sameeyey, warkaas isma qabto. waxaan soo ogaaday lixdii taliye ciidan ee aan la kulmay ee muddada afarta bilood ee shaqada looga ceyriyey, sababihii looga ceyriyey midna inayna ka mid ahayn waxqabad la'aan. intooda badan sababaha looga ceyriyey waxay ahayd faragelin iyo amaro qaldan oo kaga imaanaya madaxda dalka. amarada waxaa ka mid ahaa magacaabista taliyaasha hoose ee ciidamada qaybaha oo kala duwan. qof madaxu intuu soo waco taliyihii ku dhaho urur hebel u magacow qofkaas, kaas ka qaada, kaas meesha geli, waxaa ma ahan shaqo madaxdu leedahay, waa shaqadii taliyaasha ciidamadu ay lahaayeen. waxaa kaloo ka mid ahaa faragelinta lagu sameynayay oo joogtada ah in hubka iyo qalabka ciidanka si qaldan amaro loo siinayo inay u bixiyaan, iyo qalabka kale ee ciidamada. waxaa jira kays hadda taagan oo gargaar sahay iyo saanad ciidana oo ciidan ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya la siiyey oo ay ku wareejiyeen hay-adaha caalamiga ee taageera dowladda Soomaaliya, in badan oo ka mid ah marka la eego dukumeentigii lagu soo rasiif gareeyey iyo dukumeenti lagu geeyey stoorka la geliyo alaabtaas, inta u dhexaysa alaab aad u tiro badanaa ka maqan. waxaana lagu bixiyey amar qaldan oo ka yimida madaxda, waxaana la caddeeyey in agabkaas ciidan uu gaaray kooxda nabadiidka Al-Shabaab. waxaa igu yaabka badneed oo aan filo waayey, aanaan runtii aan filayaa cid walba idinka mid ah inay ku noqon doonto wax lala fajaco, in mid ka mid a saraakiishaas aan la kulmo uu sheegay in mas-uul ka mid a madaxa sarsare ee dalku u yeeray maalin maalmaha ka mid a uu weydiiyey inuu la shaqeeyo ama calaaqaad ama collaboration la yeesho mas-uul sare ama hogaamiye ama horjooge sare ee ka mid a kooxda nabadiidka ah. wuxuu ugu yiri u dhahay, waxaan rabaa inaad kala shaqeyso kow laba saddex ninkaas. waa ka abardiido dhahay, waana qaadaco, waxaan idhi ma samayn karo, kama soo wareegin u dhahay. markaan ka maqlay in xilka laga qaaday 48 saacadood, idaacada aan ka maqlay in xilka laga qaaday maalintii aan diiday. waxyaabo kaloo fara badan oo xasaasi yahoo ii sheegeena jira saraakiishaas, laakiin waxaan la wadaagi doonaa guddiga amniga ee shaqada ku leh. marka laga hadlayo amniga magaalada Muqdisho, qof walba mudane ah ee xildhibaan ah halkan fadhiya, waxaan la wadaagi karaa shantii maalmood ee lasoo dhaafay dhimashadii iyo dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho. waxaana lagu soo saaray riboro kala duwan. celcelis maalintii waxaa lagu dilaa magaalada Muqdisho 5 qofood, taasoo ka dhigaysa bishii 150 qofood, 8 bilood lasoo dhaafana ka dhigaysa 2700 qofood. intaa waxaa sii dheer in allaaley inta ku dhimatay qaraxyadii dalka ka dhacayay oo ugu weynaa qaraxii dhacay 14 Oktoobar oo ay ku dhinteen dad gaaraya ama ku dhawaanaya 1000 qofood, taasoo dhimashada guud ee dalka ka dhacday ka dhigaysa 18 bilood in ka badan 4000 qofood. waxaa su-aal isweydiin mudan ah, waxaan ahay wakiiladii golaha shacabka Soomaaliyeed,
waxaan ku dhowrana kitaab mas-uuliyaddeennii ku aadaneed dhibaatada amni ee dalkan ka dhacday ama dayacaadda intaa la-eg ee dalkan ka dhacday inaan isweydiinay inaan gudannay rool doorkii aan ku lahayn iyo inaynaan gudan. Waxaan filayaa in aan hadda cid ku jawaabaysaa hijran haa, laakiin waxaan leeyahay weli waxaan haysanaa fursad khaladaadkii dhaca aan ku sixi karno kuna kala dooran karno inaan raalli ka ahaano inay sii socoto dayacaadda amni iyo gumaadka shacabka soomaaliyeed lagu hayay iyo 4,000 oo qofood oo kale inay sii dhintaan intaa in lamidana ay sii dhaawacmaan iyo inaan diidno oo aan khaladkaa dhacaya oo sida joogtada u socday aan tallaabada ku habboon ka qaadno. Mudanayaasha sharafta leh, waxaan goobjoog u ahaa sanadkii 2019-2010 in badan oo idin kamid ah inay goobjoog u ahaayeen aan filayo iyadoo cadowga Al-Shabaab ay haystaan sarta Cagadhiig iyo Fiyaad. Mana dhicin in tiyaatarka qaranka iyo Sayidka iyo ceelgaabta Dareys Baare ah iyo Caratuur dhufaysay aan la dhigo. Calaamadahaasi ma ahan calaamado muujinaya nabad, waa calaamado muujinaya dhiilo colaadeed, waana wax runti dee aan sax ahayn sanadka 2018 in iyadoo aan ognahay dalku sii ahaa 2009 iyo 2010 waxaan dhicin ama mandar aan ka muuqan magaalada Muqdisho in dib loogu soo celiyo oo muujinaya amni darro intaa la-eg. Balse su-aasha mudan isweydiinta waxay tahay ma lagu nabad helay hala dhiga dhufaysada iyo caratuurka intaa la-eg? Waxaan ognahay saddexda biri aan xusay ama caratuur mid aan la qarxin kuma jiro, mid aan Al-Shabaab qorahooda iyo qaraxooda wata inta soo moodin dhextaalkooda qarax ka sameyna kuma jiro. Kolba haddii lagu amni heli lahaa oo lagu nabadgeliyay ahaan lahayd inta u dhexaysa xataa macnay sameyn lahayd. Waxaana markhaati u ah qaraxii ka dhacay wasaaradda amniga iyo kii ugu dambeeyay walaalkeen xildhibaan Boorow saddexda bereti ka dhexayso gaarigiisu ku qarax. Allah ha caafiyan leena. Mudane gudoome mudanayaasha sharafta leh, Soomaalidu waxay dhahdaa tiisa dareyalaato kale ku dara. Wasaaradda amniga ee aan ka sugayno inay hanato amniga dalkan waxaa la qarxiyey ama gudaha loo galay wasaaraddii ama xaruntii u aheyd ay ku shaqaynaysa bilo ka hor. Weli qaybihii ee qarxi meesha ka dhacay sidoodii u yeel derbigii xataa iskama ayaan dayac tiray. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo tii amniga waxaa la ii sheegay oon xog ku hayaa inay halkan gadaal naga mareen ay madaxtooyada gudaheeda ku shaqeeyaan. Waa ceeb wax la aqbali karana maaha. Waxaan la soconaa degmada Wadajir in la qarxiyey waxaa intaas dheer mudane gudoomiyo aan hilmaamay, laakiin maalintooda si gaar ah iyo aan maalin gaara uga hadli doonaa labada wasaaradood ee karila inay dayac tiraan derbigii qarxay dhowr bilood ka hor. Miisaaniyadooda midiiba waxaa ku jirta malyan lacag ah oo aan la garanayn waxa loogu talagalay. Xisaabteeda iyo maalin gaar ahaan ka hadli doonaa haddii alla idmo. Waxaa la qarxiyey sida aan la socono degmada Wadajir dhowr bilood ka hor. Weli muuqaalka iyo waxaa ka muuqda mandarkii waa sideedii waxba lagama qaba. Iskada degmadii Hodan iyo tii Wadaag oo daraad qarxadu ka dhacaan gobolka Banaadir bilo lahay geliyo wuxuu ka helaa magaaladan Muqdisho kaliyata 2 million oo dollar. Maalinteeda iyo xisaabteeda gaarka ahna waa in horkeeni doonaa haddii Allah awood ali ka raali noqo. Sida aan la socono shalay oo ahayd 17-ka bishan aan ku jirno waxaa loo ballansanaa madashii amniga qaranka lagu qabto magaalada Muqdisho. Xubnihii kasoo qaybgeli lahaa waa ay qaadaceen inay kasoo qayb galaan. Sababaha ugu waaweyn ee ay ku fasireen qaadacoodoodana waxaa qaybta ugu weyn ka ahaa sababa amni dartood, inayaan ku halayn karin amnigooda. Marka in sanadkii 2018 bilood kadib magaaladii Muqdisho madaxda sarsare dalka Soomaaliyeed qaybo ka mid a ay dhahaan amnigeenna dartii uma imaan karno, mudane gudoomiye wax la aqbali kara ma ahan. Ciddii mas-uuliyaddaas haysana in lagula xisaabtamo ayay mudan tahay si gaara. Ugu dambeyntii mudane gudoomiye ballanqaadka xukuumadda ama brogaraamkooga marka la eego waxaa ku qornaa sida tan: waxqabadka xukuumaddan waxaa lagu qiimeyn doonaa waxqabadka amniga ama waxa ay ka qabato amniga. Waxaa kaloo ay lahayd xukuumaddu halkudheg aad uma xasuustee iyo ay xasuusin karaan halkudhegii xukuumadda maxaa ahaa nabadeenal midna doorka ma jirteen. Mudane gudoomiye
in xukuumadda halku dhigeeduna sidaa noqdo, ballanqaadkoogana sidaa ahaa, badkii dhul ee loo dhiibana 900 uu maqan yahay, 4,000 qofoodna magaalada Muqdisho ay ku dhimato, iyo halku dhiga quruxda badan iyo ballanqaadka quruxda badan iswaafajinteedu waa arrin u baahan fasiraad gaara ama juhdi gaara. Waxaan codkayga ku biiray.